calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka subaxnimo calansida media fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe saar gambeelka furada wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo arbaca ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah guuxa ka jira magaalada muqdisho musharaxiinta mucaaradka oo kala dhuumanaya wixii ka bilowday maalinta sabtiga ah magaalada muqdisho waxa uu guux cusub ka jira markii ay isku soo dhawaansho ka dhashay shirki afisiyona ka socday oo shalay halkaasi maalintii siyaasadeed lagu soo gabagabeeyay inkastoo qamaysta la soo gabagabeeynayo shirka isla markaasina warmurtiyad la soo bandhigayo bada haddana isha ayaa lagu wada hayaa wixii halkaasii ka soo bixi doono ee lagu dhawaaqi doono si hor dhac ah ayaa warbaahintu ogaatay in doorashada aqalka sare lagu heshiiyay xildhibaanada la soo doorto oo maamul goboleedyada baarlamaanadooda ay soo doortaan musharaxiin badan ayaa dadaal u gali doona inay senator cusub noqdaan halka kuwa kale booskooda ay ku sii dagaalami doonaan sidii ay u soo noqon lahaayeen guuxa jira magaalada muqdisho hadda waa in la isku diyaarinayo safarro gobollada ah si ay u helaan dad taageero u noqdo doorashada la filayo midowga musharaxiinta mucaaradka ee madaxweynaha ee ku bahoobay isbahaysiga ayaa meesha ka bixi doona marka la eego sida ay wax u socdaan qolo walba ololaha doorashada ay isku diyaarin doontaa khamiista kadib waxaa dalka uu galayaa doorasho rasmi ah sida warbixinta aan ku helnay ra-iisul wasaare Roble ayaa guul weyn ku tillaabsan kara haddii qorshaha uu dejiyey hirgalo oo warmurtiyeedka la qorayo hagaago warbaahinta ayaa sidoo kale heshay macluumaad ah in Axmed Madobe la qanciyey qadiyadda gobolka Gedo loo madax baneeyey weliba dhowaan uu soo magacaabi doono guddoomiyaha cusub ee garbahaarey guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa dhankiisa muujiyey in shirqool siyaasadeed loo maleegay balse isaga iyo farmaajo ayaa wadajir khamiista xafladda soo xiritaanka shirka afisiyone kaga soo dhex muuqan doono dhallinyarada ololaha doorashada u wada musharaxiinta mucaaradka sida Sheikh Sharif Sheikh Axmed Xasan Sheikh Maxamuud Xasan Cali Qayre Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo kuwo kaloo badan ayaa inoo sheegay in doorka doorashada iyo ololaha si xoog leh wixii sabtida loo gaaro bilaaban doonaan ciidamada amniga ayaa la faray inaysan hor istaagin ololaha musharaxiinta oo ay sugaan nabadgelyada halkii hore farmaajo iyo saaxiibadiisa ay diidi jireen in la isku soo baxo oo mucaaradka olola samaystaan si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa hadda kadib waxaa u bilaabanaya kala dhuumasho isla markaasina qof walba ololihiisa ayuu si toosa u gudagalayaa dhinaca kale maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday ragga tirsan ururka Al-Shabaab maxkamadda ciidamada qalabka sideed ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukun ku riday laba nin oo lagu helay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab kana qayb qaateen weeraro culus Cabdullaahi Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo caan kaga ahaa Al-Shabaab Maxamed Carab iyo Maxamed Xuseen Xasan Abuukar ayaa loo haystaa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab gaar ahaan in ay ka kala tirsanaayeen qaybaha caafimaadka iyo jabhadaha gobolka Mudug warka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in Maarso sanadkani ay labada eedaysane ka soo qabteen ciidamada xoogga dalka deegaanka Bacaad Weyn oo ka mid ah goobaha sida weyn ugu dagaalameen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab eedaysanayaasha oo lagu soo wareejiyey hay'adda dambi baarista ayaa gungaar kadib ku soo wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida bilowgii Abriil xilligaasi oo ay xeer ilaalinta codsatay in loo gudbiyo eedaysanayaasha xabsiga dhexe garsugo ahaan sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in Cabdullaahi Cabdiraxmaan uu Al-Shabaab kaga biiray xudur 2016-kii waxaa loo diyaariyey in uu daaweeyo dhaawacyada Al-Shabaab isaga oo ka shaqeeyey ceel cadow iyo galhareeri oo ka kala tirsan galmudug iyo shabeellada hoose isaga oo u safraya sidii uu u dabiibi lahaa dhaawacyo Al-Shabaab ka gaaray Bacaad Weyn oo la geeyey xilligaasi Camaara ayay waddada isku heleen militariga Soomaaliya israsaasayn kadib isaga ayaa la qabtay isagoo dhaawac ah ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidamada Maxamed Xasan Abuukar waxa uu Al-Shabaab kaga biiray bay 2018-kii Hiiraan ayuu tababar ku qaatay waxaana isla xilligaasi lagu wareejiyey tuulada Caad oo mudug ka tirsan si uu uga mid noqdo xubno Shabaab ahi oo mararka qaar weeraro qarsoodi ah u tagi jiray qaybaha kala duwan ee gobolkaasi dagaalkii ugu dambeeyay ee Bacaad Weyn ka dhacay ayuu ku dhaawacmay waxa ayna ciidamada xoogga dalka ku soo wareejiyeen hay'adda baarista Abriil bartamaheedii ayay codsadeen xafiiska xeer ilaalinta in la muddeeyo dhageysiga dacwadda
waxa ayna maxkamadda aqbashay in loo fariisto dacwadda ka dhanka ahi labada eedaysane 19kii Abriil sanadkan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka codsatay labada eedaysane in loo ciqaabo dembigii ay galeen maadaama ciidamada amniga ay kala hortageen hub wax dila balse ay ciidamada doorteen in la mariyo nidaamka cadaaladda. Ugu dambeyntii labadani dembiile ayaa waxaa lagu riday xabsi daa'in sida ay maxkamaddu ku dhawaaqday. Xukunsanayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman 30 ayaa lagu yiri warbixinta. Fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media. Kusoo dhawaada warkaabiinima calansida media. Fadlan hadana ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo 4 soo galayso qodob xasaasi ay noo soo socdo. Fadlan nala joog. Xog xasaasi ah Cabdi Xaashi oo hal arrin ka diiday ra'iisul wasaare Roble isla markaasina gabi ahaanba ku celiyay dalabkiisa. Gudoomiyaha aqalka sare isla markaasina ah gudoomiyaha siyaasiyiinta Soomaaliland sida kalena ah gudoomiyaha madasha badbaado qaran Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa shalay la kulmay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sida ay xogta ku heshay calansida media gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa la sheegay in isaga iyo siyaasiyiinta Soomaaliland ay iska diideen dalabka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee ku saabsan qoondada laga siiyay guddiyada hirgelinta doorashooyinka. Roble ayaa dalabkani hor dhigay gudoomiye Cabdi Xaashi balse gudoomiyaha ayaa la sheegay inuu codsiga ra'iisul wasaaraha u gudbiyay guddiga siyaasiyiinta Soomaaliland garabkuu isaga hoggaamiyo oo ayagana si cad u diiday qodobkaasi. Codsiga uu Roble hor dhigay gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa ahaa in garabka uu isaga hoggaamiyo laga siiyo guddiga doorashooyinka Soomaaliland ilaa 5 xubin halka garabka kale ee uu horkacayo ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Guuleed qadar la siiyo 10 xubnood. Taas ayuu Cabdi Xaashi ku tilmaamay mid cadaalad darro ah. Gudoomiye Cabdi Xaashi qoondada la siiyay 35% waxa uu arkaa in aanay ka turjumaynin kursiga uu ku fadhiyo iyo siyaasiyiinta Soomaaliland iyada oo ninka dowladda ay taageerto Mahdi Guuleed uu siiyay Roble 65% islamarkaasina taa uu ku tilmaamay cadaalad darro maadaama kursiga Cabdi Xaashi uu ka sarreeyo kursiga ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka. Shirkii farsamada ee Baydhabo ayaa garabka u hoggaamiyo gudoomiye Cabdi Xaashi loogu ogolaaday in la siiyo 4 xubin waxaana hadda muuqata in kaliya lagu kordhiyay 1 xubin taasoo noqotay mid aan u cuntami karin gudoomiye Cabdi Xaashi. Gudoomiyaha aqalka sare iyo garabka u hoggaaminaya ayaa dalbanaya in guddiga doorashada ee reer Waqooyi loo qaybsado si siman waxaana taa kasoo horjeeda Mahdi Guuleed qadar oo garabka helaya madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo. Sida ay ila wareedyo lagu kalsoonaan karo xaqiijiyeen warbaahinta gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa ku hanjabay inuu shir jaraa'id qaban doono haddii shirka ka socda xerada Afisyone loogu dhawaaqo go'aan hal dhinac ah taasoo keentay inay kulan degdeg ahay ka codsadaan Axmed Madoobe iyo Saciid Dani. Si kastaba ha ahaatee farmaajo iyo Mahdi Guuleed ayaa iminka caqabad ku ah in qoondada Soomaaliland si siman loo wada siiyo Guuleed iyo Cabdi Xaashi. Dhinaca kale xaalad adag oo ka taagan beledweyne iyo barakac xoogan oo halkaasi ka bilowday. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta xaalad adag ay ka taagan tahay magaalada beledweyne ee xarunta gobolkaasi kadib markii uu fatahaad horle ka geystay webiga Shabeelle ee mara magaaladaasi. Webiga ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu saacadihii lasoo dhaafay fatahaad ka sameeyey dhinaca xaafadda Xaawataako oo ka tirsan magaalada beledweyne kadib markii biyo raaca kaliya dhagax jabisa ay karkaarada jabsadeen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku sii daraya in dadka deegaanka ay bilaabeen barakac si aysan go'doon ugu galin xaafadaha uu ku fatahay webiga Shabeelle ee beledweyne. Dhowaan maamulka gobolka Hiiraan ayaa digniin culus ka soo saaray fatahaadda webiga wuxuuna sheegay inuu buux dhaafsamay loona baahan yahay feejignaan dheeri ah. Waxaa sidoo kale jira dadaallo xooggan oo wada guddiga fatahaadaha magaalada beledweyne kaas oo carratuur ka sameynaya qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha beledweyne balse waxaa weli jirta cabsida iyo walwalka laga qabo in fatahaaddu ay mar kale saameyn xooggan ka geysato magaaladaasi. Horey Jowhar ayaa u wajahaysay xaalad adag oo ka dhalatay fatahaadaha webiga Shabeelle waxaana kala xirmay dhaqdhaqaaqyada magaalada iyada oo doon lagu tagayo xaafadaha qaar. Hir Shabeelle ayaa sidoo kale dhowaan guddi u saartay ka hortaga fatahaadahaasi wax loogu qabto waxaana sidoo kale ay baaq gurmad degdeg ah u dirsadeen hay'adaha samafalka. Beledweyne iyo Jowhar waxaa inta badan ku soo laalaabtay fatahaadaha oo sanad kasta saameeya qoysas badan oo ku dhaqan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada dhexe. Dhinaca kale ciidamada booliiska sida gaarka u tababaranay Harmacad ee ku sugan magaalada Jowhar ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen nin xalay weerar bambaano ku qaaday xarunta baarlamaanka dowlad goboleed Hiir Shabeelle. Ciidamada ayaa howlgal ay sameeyeen waxay ku qabteen ninkaasi sida lagu sheegay warka soo baxay taliska ciidamada booliiska sida gaarka u tababaranay Harmacad. Bamka ayaa waxaa lagu tuuray gudaha xarunta baarlamaanka oo ku taalla kasoo horjeedka saldhigga booliiska magaalada Jowhar waxaana wararka la helay ay sheegayaan in weerarkaasi uusan ka dhalan wax khasaare ah
maalmihii la soo dhaafay amaanka magaalada Joore ee caasimadda Hirshabeelle ayaa laga deerinayay waxana dhawaan ku dagaalamay ciidamada amaanka iyo maleeshiyad hubaysan oo ka carooday xarig loo geystay taliyahooda Alan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid